السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل ونكسن داود يالميل والبوت توكتان وحل سوق عليا من تيان الجنسو تبين شرني وروحي دالكا ديغانا دا صمالي دا يعرها دا جنتي دا كلا نغسو غاري ودين كاي مانا يحرون تا دحيه فغانا را غيريا لو كوري يهي مغرا دا هرغيسا قد بدا وركا يغا عاوة كوة دا وغدور كرونا داود يال وحاكم النقندونا قدوميها حسبيغا معارد كايو عيدو حكومة دا صمالي لان كودالي inay ka gaabisay wax ka qabashada colaadda soo laabatay deegaanada Cirefuyn oo halkaas ay ku dirirayaan laba beelood oo walaala ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo la kulmay wakiilka cusub ee Soomaaliya dhawaan ay u soo magacaawday qaramada midoobay iyo wafdi uu hoggaaminayo golaha deegaanka ee magaalada Birmingham ee arriga Ingiriiska oo si buuxda u aqoonsaday Soomaaliland isla markaasina dawladda UK ugu baaqay inay aqoonsi buuxda siiso Soomaaliland wararka dibadda daawadayaal waxa ka mid ah dawladda Afghanistan iyo ururka hubaysan ee Taliban ayaa ku heshiiyay inay yareeyaan dhibaatooyinka dadka raidka ah ee dalkaasi ay kala kulmaan weerarada dhexmara labadaas dhinac qodobadaas iyo qodob kale ayaa daawadayaal inta uu warka igu socdo ku daawan doontaan waxaan idin warramayaa anigu Axmed Shimaaliya u diyaar garoobay qodobadaas iyo kuwa kale waan idin aan baqaado goor dhow insha Allah.